الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى بينه ما هتنقينا نبعين فربدان إن جوجل أزيستي ما أنت أي بشو تهي sagaalkii bishii afraad 2022 isla markaasi waafaqsan 1442 bishii sideedaad 2022-keegii waxay noo qabsoomi doontaa muxaadaradii saddexaad. Muxaadaradii ugu horreysa waxaa ahayd maxabatullah, ilaahay subxaanahu watacaala in la jeclaado iyo faa'iidooyinka laga helaayo. muxaadaradii bishii ka horreysay bishan aynu qabanay iyaduna waxay ka hadlaysay tarbiyatu lawlaad iyo ubadka tarbiyadooda. Maanta waxaynu u ballansannahay innagoo bil walba muxaadaro qabanna, muxaadaro ciwaankaygu yahay kayfa nastaqbilu shahra ramadaan. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaaba inagu soo foole sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn ee aynu weelka ugu culan lahayn ayaaba insha Allah maanta u ballansannahay. Marka kulli sheekh, waxaa maanta inoo martaya sheekh Maxamed Xasan, waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waqtigiisa qiimaha leh ee uu sheekhu ina soo siiyey isagoo mashquulkiisu fara badan. Haddana inuu xaafaddeenna khayrkii wanaagga uu kala qayb qaato uu diyaar u yahay, ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaha ugu daro. Wixii kulley dheeraada markii muxaadaro dhammaato iyo wixii iclaamaada ayaa insha allah u dhigan doonaa. Sheekh ayaabaan insha allah mikrofoonka ku wareejin doonaa inu si fiican aynu uga faa'iidaysanno. Falyatafadal mashkuuran maajuura. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عاد الله الجميع. إن شاء الله تعالى ولا ليال موضوع عاد مغليسين إيه كيف نستقبل شهر رمضان سيدين وقابلنا بش قيمها بدن رمضان أيا إن شاء الله تعالى كلمة كوابنا موعدي عن ديارين بين كورن دونا marka uu horeeyso walaalayaal, ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa iyo deeqihiisa dadka uu ku galladay waxaa ka mid a in ilaahay waqtiga isagoo isagu uu wada leeyahay oo uu wada abuuray haddana uu kala fadilo, sida ilaahay bani aadamkaba uu kala fadilay, sida ilaahay dhulkiisaba uu kala fadilay. yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar ba ilaahay qur-aankiisa uu ku yihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonaa ayuu abuuraa, ciduu doonana isagaa si gaara u doortaa. bilaha 12-ka ilaahay bisha ramadaan buu ka doortay tabaaraka wa tacaala, waana bisha kitaabkiisa munazalka ilaahay uu soo dejiyey. habeenada ilaahay wuxuu ka doortay habeenka laylatul qadriga oo bisha lafteeda ku jira 12-ka dambe. maalmaha usbuuca ama wiiga ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay maalinka jumcaha oo maanta casrkiisa aynu joognay, ilaahay khayrka inoogu khatimee. sidaasi oo kale walaalayaal, khalqigiisa ilaahay waa kala dooray oo ambiye iyo rusul buu ka soo saaray. ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyullaahi maxamedna uu si gaara usii dooray oo calanka oo ambiyada usiiyo iyo rasuulladaba.
dhulka ilaahay waa kala dooray oo masaajidda ayaa ugu dooroon gaar ahaan saddexda masaajid aynu garanayno oo masjidul xaraam kuna ugu sii horeeyo haddaba haddii walaalayaal tahay bisha ramadaan bil aad u qiimo badan oo ilaahay bilaha kale uu ka doortay deeq ilaahay muslimiinta uu siiyeyna ay ka mid tahay maxaa inaga inala gudboon kow marka hore waxay nala gudboon bishaa horta qalbi nadiifa inaynu ku qaabilno oo ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadnimo ay ugu jirto oo inaan cidna caloolxumo ugu haynin innaga oo bisha ku faraxsan oo soo dhoweynayna waa inay inoo soo gasho cidii ilaahay uu nolol ku gaadhsiiye tabaaraka wa tacaala marka bisha ilaahay cid u gaadhsiiyena waxaa laga doonayaa qodobada insha allahu tacaala aynu sheegi doono inuu ku dadaalo uu ku dhaqsado inta markaa qodobada aanan gaadhin baa waxaan doonayaa inaan ugu horreysiiyo horta soomka macnihiisa soomka macnihiisu waxa uu yahay sharci ahaan waa tacabudu lilaahi tabaaraka wa tacaala bitarki alakli washurbi waaljimaac min duluuci alfajri thaani ilaa quruubi shams min hilaali ramadaan ilaa hilaali shawaal waxaa la yidhahdaa soonka macnihiisu waxa weeyaan qofku wixii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo dhaqankii rag iyo dumar dhexmarayay inuu iska daayo uu ka dheeraado labada waa ka dambe fajru saadiqa la yidhaahdo marka uu dilaace walalac uu yidhaahdo cadceeduba ay soo bixin dadka qaar waxay moodaan maalinku cayo soo baxa inuu ka bilaabmo maalinku wuxuu ka bilaabmaa sida sharci ahaan waaga dambe soomkiiba halkaasuu ka bilaabmaya xilligaa laga bilaabo ilaa cadceeddu ay ka dhacayso inta ka dhexla inaad afxidhnaato oo aanad waxna cunin waxna cabin wixii kale lagu diida inaad iska ilaalisa horta soom la yidhaahda macnihiisa garanaye qodobka labaad soomku diinta islaamka martabada uu kaga jiraa halkee weey yacni darajo intee leeg buu diinta ku leeyay waxaa taa inagaga filan walaalayaal soomku inuu ka mid yahay shanta tiir islaam ee diinta islaamku ay ku qotonto mid ka mida waa shahaadateynka ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamada rasuulullah wa iqaamu salaah wa iitaau zakaah wa sawmu ramadaan wa xaju beyti illaahi alxaraam waa kii shanaad riwaayadka qaarna ka afraad bay ka dhigaan waana sida xadiidka cabdillaahi ibnu cumar ee saxiixeynku uu tilmaamayo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkaanu islaamka taxayay ama uu tirinayay sidaa aan u akhriyay intuu u akhriyey ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray wa sawmu ramadaan ayaa ku jira marka arkaanta islaamka ee shantaa mid ka mida weeye taasi waxay nagaga filantahay walaalayaal darajada uu leeyahay inaynu ogaano mar hadduu faral yahay rugni uu yahay inuu aad iyo aad u weyn yahay inuu waajib yahayna kitaabka iyo sunnadu waa caddeeyeen muslimiintuna way isku waafaqeen oo way isku ijmaaceen qodobka saddexaad walaalayaal yuu waajib ku yahay soomka cidduu ku waajibayaa waa ciddiyey waa mas'ale muhim ay tahay dadka muslimiinta inay ogaadaan wuxuu ku waajibayaa calaa kulli muslimin caaqilin baaliqin saxiixin muqiimin shantaa qodob ayaa qofku inuu khaali ka noqdo la doonaya waxaan leeyahay cafwan shantaa arrimood qofka waa in laga helo kow horta waa inuu muslim noqdo muslimnimada macnaheedu waxa weeyaan waa qof ashahaato ilaahay ogol marka haddii aanu muslim ahayn soom lagama doonayo waayo ma uu ashahaadanin qodobka labaad qofku waa inuu yahay qof caqli leh oo miir qaba ilaahay inama waale hadduu qofku waalan yahay oo bilaa miiru yahay soom laga dooni maayo waayo caqligii uu ku xidhnaa takliifka iyo waajibnimadu waa meesha ka maqan dadka markaa maskaxda ka xanuunsan iyaga waxbaa iyaga waxbaa la siin doonaa habeen iyo maalinba waayo dee iyagu waajibba kuma aha qofku waa inuu yahay baaliq macnaheedu waxa weyaan waa inuu qaan gaadhay waxaa lagu qaan gaadhaa da'a tira ahaan waa 15 sano arrimo kaloo lagu qaan gaadhaana waa jiraan oo ay tahay muhim waalidku inay bartaan si ay ubadkooda ula socdaan haddii biyaha laga tarmo qofka ay ka yimaadaan rag iyo dumarba waa qaangaadh walow 11 jir ama 12 jir baa noqday haddii arrinta ay dumarku ragga kaga duwan yihiin ee la wada garanaya inantii lagu arko walow 9 jir baa ahaatee way qaangaadhi
haddii timo hoose oo eeriyadaa la isla garanayo ka soo baxaa sharcigu kama xishoodo wixii wanaaga usluub fiican unba u dhigaaye timaha la isla garanayo ee eeriyadaa hoose ka soo baxaa hadday qofka ka soo baxaanna walow 12 jir 18 jir baha maraya tusaale ahaane soomka waa laga doonayaa waayo ahay calaamad u tahay qofkaasi inuu qaangaadhay markaa horta qofku waa inuu qaangaadh noqdo haddii aanu qaangaadhin oo weli uu yar yahay oo sagiiru yahay soomku waajib kuma aha in lagu tarbiyeeyaa laakiin waa mid meesha taalle hadduu awoodi karayo sida masalan kuwa qaangaadhkii fooda la galay oo kale saxiix marka la yidhi waa inuu caafimaad qabo waxaa halkaa ku baxay hadduu xanuunsanayo soomka waa uu qallayn doonaa insha allahu tacaala soo xanuunkiisuna uu yahay xanuun aanu ka soomi karaynin oo isaguna qofku waa isogyaho waa isqiimayn karaa dhakhaatiirta muslimiintaana uu la tashan karaa oo xanuunkiisa iyo qadarkiisa waa la ysla eegi karaa haddii markaa xanuunkii uu jiro sida ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku yidhi faman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar qofkii haddii uu yahay mid xanuunsanaya ama socdaal ku jira soomkiisu waa tiro kale maalmo kale ayaa waajib ku ah ayaa ilaahay yidhi tabaaraka watacaala muqiim marka la yidhi waa inuu nagi yahay oo aanu socdaal ku jirin hadduu qof musaafira yahay qofku oo waddankiisii uu ka tegey oo socdaalu ku jiro iyadana waa iska soomi karaa laakiin waajib ahaan soomku waajib kuma aha maadaama uu safar yahay aayadda aynu akhrinay baa u daliilo maalin kale insha allahu tacaala qallayn doona inuu soomaano way u bannaantay haddii aan safar ku dhibaynin sidaa saxiixa ah uu soomi karaa dumarka shantaa qodob waxaa loogu darayaa qodob lixaad an takuuna almar'atu khaaliyatan min dami alxaydi waannifaasi gabadhu inay ka maran tahay marka ay soomayso dhiiggii caadada maalmihii caadada inaanay ku jirinay bisha ku lahay sida oo kale inaanay umulna ahayn taa macnaheedu waxay tahay haddii gabadhu iyada oo ruuxa dumari maalmihii ku jirta ay rabadaan soo gasho iyadu soonka bilaabi mayso ilaa ay daahiroobayso hadday umushana iyadana waa la mid iyadoo sooman haddii ay umushay tusaale ahaanna soonkaasi jab qalluun buu noqon iyadoo maanta soomaneed haddii arrintaa kale ee usbuuca dumarka soo marta ay timaado iyadana soonkaasi uu jabo qallo ayay noqon doontaa waxaynu maraynaa qodobkii afraad oo tilmaamaya qofka soomku ku waajibaya shuruudda laga doonayo qodobka shanaad walaalayaal waxaynu ka dhigaynaa inaynu tilmaanno soomka iyo horta fadliga uu leeyahay soomku walaalayaal fadligiisu aad buu u badan yahay maadaama uu yahay cibaado culus oo addoonku uu qatan yahay maalin oo dhan oo aanu waxna cunaynin waxna cabbaynin ilaahay ajarkiisa waa weyneeyey waxyaabaha aynu is odhan karna ajarka soomka waa loo weyneeyey culimmadu waxay yidhaahdeen waa sir u dhaxaysa ilaahay iyo addoonka waayo ruuxaan ilaahay ka baqaynin dadkana wuxuu ka odhan karaa waan soomanahay meel hoosena waxbuu ku cuni karaa ee uu ku cabbi karaa ilain dadka ilaahay unbaa xisaabinaya tabaaraka watacaala hadduu qol hoosta ka soo xidhuu iska dhargo oo afka uu iska biiyo oo yidhaahdo maansha allah waynu soomannahay maanta hadhow marka la afurayana uu yidhaahdo wakaa soonka waynu furanaa soo diyaar garooba dee cidna warumay haynin laakiin iimaanka qofku ilaahay uu rumaysan yahay iyo kalsoonida ilaahay uu ka qabo ajarka uu ka bixin doono soonka ayaa qofku wuxuu samaynaya ilaahay dartii buu iskaga daynaya amaha la arkaya ama aan la arkaynina wuxuu cunaya wuxuu cabo iyo wixii la xidhiir lahaa ee soomka jabinayay marka horta soomka ajarka ilaahay addoonka uu ka siinaya lababa xisaabin kara laynuma sheeginba shareecadeennu waxayna bartay qofku haddii wanaagu sameeyo inta lagu abaalmarinaya ugu yar iyo in badan oo tiradeedu badan tahay iyo inaan la xisaabin karin intaba waa laynoo sheegay 10 baa ugu yar hadduu qofku maalin soomo ajar 10 maalmood buu ku helayaa hadduu 2 ragacadood oo sunnaa tukado ragacaddiiba waxay u dhigantaa 10 ragacadood oo sunno ah aayad qur-aana hadduu qofku akhriyo waxay u dhigantaa 10 aayadood hadduu qofku 1,000 shilin bixiyo 10,000 buu u dhigmaa hadduu qofku waxa weeyaan cid wanaag kale uu sameeyo la mid ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim man jaa'a bilxasanati falahu 10 amhaaliha baa ilaahay yidhi
qofka wanaag la yimaada. xasanadu waa wax kasto ilaahay loogu dhawaado. faralada ilaahay baa ugu horeeya. in xumaan laga tago, in sadaqo lala baxo, in diinta lagu dhaqmo, oo salaad la tukado, oo faralladu dhan lala yimaado, oo qofku quraanka uu akhriyo, oo uu dikriyo, oo sadaqo uu bixiyo, oo uu soomo, sadaqo, salaada sunnaha iyo tafaral ee faralkaaba uu ilaaliyo. faralka markuu ilaaliyo sunni uu raaciyo, soomkii faralkaana sunni uu raaciyo. wuxuu dhimi xasanay soo gudagelayaan. ilaahay wuxuu waan u tobanlaminlaadayaa. maalinkii aad soontay bishii ramadaan soddonkeedii waxay kaaga dhigan yihiin 300 maalmood. bal haddaba fiirso, waa fadli aad iyo aad u weyn. sida ilaahay suuratul baqara uu ku tilmaamay 700 oo jeer in loo liminlaadayana xasanada ilaahay waa inoo sheegay. in ka badanoo la qiyaasi karaynina ilaahay waa inoo sheegay sida laga qaadanayo suuratul nisa ayaad ku jirta. wayuuti kulladii fadl aayad qur-aan oo adu macnaha noocaasi leh. marka walaalayaal, mar haddii haddaba arrinku uu sidaa yahay, xadiidka ku soo arooray ee fadligaa sheegaya haddaynu tilmaanno waa xadiidul qudsi saxiixaynka ku sugan. rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ilaahay ka soo warinayaba ilaahay wuxuu ihi, qaala allahu tacaala, kullu camal ibni aadama lah ila siyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. bani aadamku camalkiisa isagaa iska wada leh soomka mooyaane. soomka aniga ayaa leh, anaa leh, anaana ka abaalmarin doonaba ilaahay. marka hadda amarkii waxaan leeyahay abaalmarintii soomka waa la qariyey soo ma arkaysid. waa bigayri xisaab. sida ilaahay sabirka markuu ka waramay uu yidhi, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bay ilaahay yidhi tabaaraka watacaala. bal haddaba fiirso, culimmadu waxay yidhaahdeen sabirku 3 nooc buu ahaa, saddexdiisiba soomka ayaa laga helay. sidaa awgeed ba ilaahay subxaanahu watacaala ajarkiisa u weyneeyey. fadliga soomka walaalayaal waxaa ka mid ah albaabada jannada ee 8 ah. waxaa ka mid ah albaab dadkii soomi jiray loogu talagalay oo keligood ay ka gelayaan, oo la yidhaahdo baabu rayaan, baabkii cokanaanshaha ayaa la yidhaahdaa. waayo dad ilaahay dartii u oomay oo haraaday bay ahaayeen. abaalkoodu wuxuu noqday in ilaahay tabaaraka watacaala uu waxa weeyaan ku abaaliyo albaab markay ka galaan weligood aanay oomaynin halkaa ku cabayaan. xadiidka saxiixaynka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaan yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama yuqaalu ayna saa'imuun fayaquumuun laa yadkhulu minhu axadun gayruhum faidaa dakhaluu ughliq. xadiidkaa macnihiisu waxa weeyaan albaabada jannada baabka rayaan la yidhaahbaa ku jira, yaa ka gelaya? dadkii soomi jiraa ka gelayay. waxaa la odhanayaa saa'imiintii maye way kacayaan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. albaabkaasi ka gelayaan waa loo xidhayaa, cid kale kama gelayso. xadiis saxiixii wuxuu tilmaamayaa ibnu khuseyma riwaayo soo wariyay waxay tilmaamaysaa kolka albaabka ay ka galaan way cabayaan, kol hadday cabbaanna weligood dib uma oomayaan, wax dambo haraado ay is arkayaan ma jiro. waa fadligii soomka ayaynu ku jiraa. fadliga soomka waxaa ka mid a waxaynu ognahay qofku markuu soomo calooshiisa, madhnaanshaheeda iyo afkuba inay isbedelaan, oo qofka ur baa ka soo baxda afkiisa, dadku ay yara karaayeystaan, luun baa qofka dabniisa ilkihiisa ku dhiga. haddaba kaasi qiimaha uu ka leeyahay maadaama cibaado uu ka dhashay urtaasi, maadaamay cibaado ka dhalatay amar ilaahay oo la fulinayo, qiimaha ilaahay agtiisa ay ka leedahay buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsu muxammadin biyadih la khuluufu fami saa'imi atyabu cinda allaahi min riixi lmisr. allahay nafta nebi maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. qofka sooman isbeddelka ku yimid afkiisa, ilaahay agtiisa tabaaraka watacaala wax la udgoonsada ka ugu qiimo badan waa ka udgoon yahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. waa fadli aad iyo aad weyna soomku leeyahay. waxaa soomka walaalayaal fadaaishiisa ka mid a, qofka soomaa waa farxaya aakhiro, sida markuu afurayaba uu farxayo. wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynku ku sugan yahay, lisaa'imi farxataani yafraxuhuma idaa afdara farixa bifidrihi waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih.
qofkii soomanaa laba farxadood buu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam laba jeer buu farxi doonaa. Marka hadhow waa afuraya waa farxayaa, afurkan iyo deeqdan ilaahay buu ayuu ku farxay. Ilaan waa ruux maanta oo dhan haraadanaya oo gaajoonayay oo wixii cadceedda in yar ka hor markii intayna dhicin loo diiday ayaa hadda loo banneeyey oo ah lagu farxo. Maalin la soomay buu ilaahay waafajiyo, maalin buu soomkeeda alla waafajiyey, waa cibaadadaasoo aad gudatay waa wax lagu farxo weeye. Imisa ayaa intay soomeen dhexda kaga tegay oo xanuunsaday? Imisaaba maanta dhintay? Ilaan way dhacaysaaye. Kolkaa kol haddii adiga ilaahay soomkii maanta kuu dhammaystiray inaad laba dhinac baad ka farxaysaa, waxaad ku farxaysaa cibaadada ilaahay maanta kuu dhammaystiray ee uu ku waafajiyey. Qaar badanoo kaa xoog waaweyn baa laga yaabaa inaanay soomin, waa ay soomi kari lahaayeenna. Iyo deeqdan ilaahay ee ku hortaallo oo wax la cuno iyo wax la cababale, qof walba ilaahay wixii uu siiyey uu ku arsaaqay subxaanahu watacaala. Waa wanaagga soomka ay walaalayaal ka mid tahay. aakhirana marka qofku ilaahay uu la kulmo abaal weyn oo soomkii ka ratibmay markuu arko oo uu ku janno gelayo oo cadaabkii uu kaga badbaadayo iyadana uu farxayaabaa rasuulku yihi sallallahu calayhi wasalam. Maanta ardaygu kolka imtixaanka intuu si fiican u soo akhriyo uu dadaalo ee imtixaankii uu galo ee natiijadii loo sheegay la yidhaahdo waa kukaa, wankaad gashay ama tuuga ama tiriga ayaad gashay, dee siduu farxa weynu ognahay, waynu garanayna. Haddii oo arday saaqida ahaana waraaqaha markay macallimiintu u dhiibaan jeebaduu ku ridaa intuuntu duuduubo, natiijada marka loo sheegana uu iska aamusaa cidna uma sheego, ilaan fadeecad bay ku noqonaysaa uu ka naxayaay. Marka qofkani waa dadaalay, ardaygani waa dadaalay, waa mithaaluun. Qofkan soomeyna rag iyo dumarku ahaada oo kuu doonaba ahaade uu soo dadaalay isaguna, ilaahay waa ka farxinayaa tabaaraka wa tacaala, waa ka farxinayaa. Deeqda ilaahay waa ballaaranta. Soomka walaalayaal fadaaishiisa waxaa ka mid a iyo wanaagyada uu leeyahay inuu aakhira addoonka u shafeeco qaadayo uu ergeynayo. Shafeecadu waa ergo inuu ilaahay la hadlayo soomka siduu la hadlaya haddaa odhan ilaahay baa inoo sheegay, nebigiisii baa inoo sheegay baan leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wixii nebigu inoo sheegayna rumaynta aliya nebi aynu rumaysannahay waxaa ka mid a inaynaan lima iyo kayfa gelinina seed aynu u qaadanno, walow caqligeenna yaan u gelin bee caqliga iyo cilmigana cilmiga ayaa weyni oo waxyigu waa rabbaani oo ilaahay buu ka yimid, caqliguna waa kii yaraa bani aadamka. Haddii caqligeennu inagu filan yahayna nebina ilaahay ma soo direen, kitaabna ilaahay ma soo dejiyeen, nusqaan bani aadamka ku sugan darteed ba ilaahay uu kitaabka u keenay oo uu nebiga u keenay. Marka soomka hadlayuu nebigu yihi, qur-aankuna waa hadli doonaa, labaduba way hadlayaan baynu leenahay, waa nebigeenni baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidee u hadlayaanna ilaahay baa garan. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam isagoo taa ka warramayo wuxuu yidhi, asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aanku addoonkii aakhiro way u shafeeco qaadayaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Soomkii baa hadlaya marka, yaquulu siyaam, soomkii uu dhawaaqayaa wuxuu leeyahay, ay rabbi ilaahaygiiyow, yaa rabbi bay ka dhigantay, manactuhu acaama washahwa fashaficnii fiih, ilaahayow wixii la cunayay iyo wixii rabitaanka xagga hamad ahaa ee u dhexeeyey lamaana labadaba kay doonaysaba ha noqotee anaa u diiday, addoon ilaahay buu ahaa kani, soomkii haddaan ahay war baan ku siinayaa ilaahayow wuu i soomay. Bal haddee ilaahay dee wuu ogyahay, laakiin waa xigmad ilaahay, soomka wanaaggiisi baa la muujinayaa. Fashaficnii fiihi, ilaahayow ergaanu ahe iga aqbal. Qur-aankiina isna hadal, qur-aankiina waa hadlayaa wuxuu leeyahay, ay rabbi manactuhu nawma billeyl fashafiicnii fiih, ilaahayow hurdadii habeenkii waanu diiday, ergaanu ahay anu i akhriyi jiray, ilaahayow ergaanu ahe iga aqbal. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masaa'ilka kolkaan maraya aan ka naxawey, waayo dadka maanta ahlu qur-aanka ah ee qur-aan akhriya u soo jeeda way yaryihiin. Wa qaliilu min cibaadi ashakuur, ama ragaa noqdeen ama dumaraa noqdeene qur-aanka iyo akhriyaya aminka ku soo jeeda, anigaa idinla hadlayaan qur-aanka habeenkii akhriyin, waa in runta la sheego weeye. Marka waa intay ilaahay inaynu ka baqno oo balinayno arrintaa ku sifowno, walow in yarna ha noqotee qur-aanka wax laga akhriyo oo habeenkii hurdada wax looga kaco, qur-aanka intaan la seexan la akhriyayo looma jeedo. Xadiidka u fiirso, qur-aanku wuxuu leeyahay manactuhu nawma billeyl
xilligii hurdada ayaa qur-aankii qofka u diidaya, waa inuu qofkii qur-aankii u tooso oo uu leydhka shito, rixligiiyo kitaabka uu isa saaro oo qur-aanka uu bilaabo. Dadka maanta noocaasi way nagu yihiin, hadday nagu badan lahaayeenna maanta roob badan iyo deeq badan baynu heli lahayn. daacaadkeenni iyo cibaadadeennioo yaraatay darteed, macsiyadeenni iyo xumaanteenni oo badatay darteed, qafladeenni iyo mooganaanteennoo badan awgeed ayaa naxariistii ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ay nagu yaraado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qur-aanka iyo soomkuba fayashfacaani, way ergeynayaan, ilaahay baa aqbalaya ergadooda weyaan macnihii. Alla wanaagsana walaal, adigoo maalmihii soomay Ramadaan oo wixii aad sunna raacin karaysayna raaciyey oo ilaahay ka boqo diintaada ilaashaday oo ku dadaalay Rabbi wuxuu ku faray kana fogaaday Rabbi wuxuu kuu diiday, oo waa la dhimanayaaye aakhira aad ilaahay hor timid, oo soomkii intu hadle uu yidhi ilaahayow heblaayo ama hebel wuu isoomay ergaanu ahay iga aqbal, oo qur-aankuu yidhi ilaahayow hebel ama heblaayo wuu akhrii jiray weliba habeenkii ergaanu ahay iga aqbal, ilaahay labadaa miyuu soo celinaya? labadiinaba waan idin aqbalee waa idinkaa. Ninka markaa janno doonaya, ninka raalli ahaansho ilaahay doonaya, ninka doonaya naxariista rabbaaniga inuu helo, ha ku dadaalo soomka walaalayaal, ha ku dadaalo cibaadaadka ilaahay nagu dhowaan una qiraa'atul qur-aan alkariim ay ka mid tahay, iyo dadka in la baro iyo in la barto aad iyo aad ha loogu dadaalo. Walaalayaal, soomku aad buu fadli badan yahay. Soomka fadligiisa xadiidkaasi waan ku soo xidhayaa, haddana waxaynu geli doonaa qayb kale. xadiidka saxiixa ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah ilaa baacada allaahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa, ma jira addoon maalin ilaahay dartii u soomay amaba jihaad isagoo ku jiro awoodi karaya soomkana inuu la yimaado jihaad iyo soon isku daray, labadaba waa lagu fasiray. hadday sidaasi dhacdo, ilaahay addoonkaa wejigiisa naarta wuxuu ka fogeynayaa 70 sano in loo socdo, ilaahay naarta ka fogeynaya tabaaraka wa tacaala. waa in aad iyo aad u dheer, 70 dayrood khariifa waa dayrta. dayrta waxaa loo carabaabay culimmadu yidhaahdeen waa xilliga ugu fiican fusuusha, waqtiga waqtigu dee fusuul bulayo u qaybsamaa, waa jilaal iyo gu. marka hore gugii baa sii qaybsamo, waa diraac iyo xagaa iyo karan iyo dayr, soo maaha dayrta ugu wanaagsan see ugu fiican tahay, wixii gugii la beertay baa wada bislaaday, markaasaa la cunaa. waad garanaysaa dayrtu inay ugu fiican tahayoo dad iyo xoolaba waa la doogsadaa. reemiyiga aad u garanaya waa xilligay guursadaan dhallinyaradooduna, inta hore markay soo nafisaanay noolaadaan ay dad iyo duunyaba doogsadaan ayaa dayrtii aroosyay wada dhistaan, waa xilliga ugu fiican ee barwaaqadii guu oo dhan la goosanayo. haddaba addoonkii maalin ilaahay dartii u soomay tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu ku abaalmariyey 70 dayrood in loo socdo in wejigiisa naar laga fogeeyo, dee jannu galay markaa weey. soomka marka wale fadligiisu sidaasiba u badan yahay, waa inu insha allahu tacaala ku xigsiin doonaa qodobkeenna lixaad noqon doona. bisha ramadaan soomka si gaaro loo soomayo, adiladaa horeynu akhriyeyni waa caam, ramadaan iyo keyrkeed ba waa soo gelayaan. macnaa soomka aad maalmaha kale xataa soomto, khamiista iyo isniinta, ayaamulbiidka aad soomto, yowmu carafa aad soomto, caashuura aad soomto, lafteedu waa caam oo adilada way soo gashay. haddaba ramadaan si gaara ayaa loo ammaanayada soomkeeda, maadaama rugni arkaanta islaamka ka mid ahay tahay. waxaa ka mid a walaalayaal, xadiidka saxiixaynka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, qofka bishaa ramadaan sooma buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wixii dembi hore uu lahaa waa laga dhaafaya, laakiin laba shardi baa ku xidhan. iimaanan waxtisaaban baa laga doonayay. iimaano waa maxay? waa tasdiiqan bifardiyatihi, faralnimada soomka horta waa inuu rumeeyo oo uu aaminsan yahay faral ilaahay oo alla addoommaha uu ku soo rogay inuu yahay.
واحتسابنا معنيد وحوي وين وأشر الدنيا هاي إسكسون ولا بدوني عبادات كأنت فراغ بدل أمريكا إنه جودنا وين جودنا إنه أمريكا فلنينا لكن أنت بدل علمية عامة وحي إنك بقنا إنه أشر كدوني أشر إنه كدوني نوين إنك بقنتها مركز صوم كفرال كيا أمر كمر كي نقاضه إنه وحال الراعينا يا وحتي سابنا وين إنه أشر دوننا نهاي تسوى هاي كينسة إنه إنه قرحنا وين إنه لما يسترنا ووها حنا دنا إنه كديرانا وحال لو يحيي صوم كوناتين إنه لجود دهالو صوم كو كليا ما هي مركز صدقة بحنا يسوع أشر دون وين أتاي بيل كرير كمر كو أبوه بحنا يا وين أشر كدوني حتى يلا يواجه بتاعي أريدي أبغى كي هو بيليه haddana ajar hadii uu raaciyo sida adiladu tilmaamayso haduu niyada raaciyo ajar gaar ah ayuu keelayaa markaad weysaysanayso inagoo amarkii Ilaahay qaadanay idaa qumtum ila salati faqsulu wujuhakum alaya haddana hadaynu niyadna raacino ajar doon ajar dheeraad ah ayuu weelayna salati kadhalika sidaasun cibaadadka oo tusaalo waa noocaas oo kala uun waxa marka halka ka baxayo qofkii karaahiyeysinaya soomka isagoo ajir ka heli maayo bal waxa dhici karta inuu diinta islaamka kaga baxo ilaahay subhanahu wa ta'ala gaarada maru ka waramay wuxuu yiri dalika bi annahum kafaru dalika bi annahum karihu ma anzala allah fa ahbada a'malahum adab fi iqaabka waxa ku muteen wixii ilaahay soo dajiyay bay karaahiyeystay marka say ilaahay amal koodi uu buriyay adoonkana hadduu ilaahay amalkiisa buriyo waxba lagama aqbalin weeyo kola dan waxba laga aqbalin waa ahlu naar weyn marka qofku walaw mas'ala waahida min masail ad-din ha ahaata mas'ala kaliyo masail ka diinta kamidaba noqotee wax alle ka yimid haduu adoonku dhibsadu karaahiyeesto waa ku gaalobay mesela hijaabku dumarka soo waajib kuma aha in aayada quraana lagu sheegay ha weeyaan jawaabtu qofka hijaabka karaahiyeesto dhibsada diinta uu kaga baxayaa hadii aan jahli loogu cudur daarin qofka garka dhibsada sidaasi oo kale dharka la gaabinayo quraamaha ragu ka sareysinayaan qofka dhibsada isaguna la mid waayo masail diini uu qofkani u colaadinayaa oo xumaan ku sameynaya wixii kalena waa la mid shariicada in la isku xukumo maanta dad fara badan baan diyaar u ahayn ama jahli ha hayo ama cabsi ha hayso ama wax kale ha hayso laakiin dadka qaarkood baa laga yaabaa inay shariicadaba karaahiyeysanayaan kuwaas islaam ma aha walow safka horeba ku tukadaan waayo xukunkii Ilaahay soo dejiyay Ilaahay baa doomaa yaqaane oo ugu talagalay in lagu maamulo oo ay ku kala dambeeyaan ba hadaan u ogolay oo aayaadkiisa iyo ahadiistii masalada ka hadlaysay baa aan u ogolay muxuu islaamku yahay qofkaas haygeey hadalka waqti saab iimaana waqti saaba qofku waa inuu iimaan shaygan sharciyimaysa waa inuu qofku qirsan yahay walaalayaal bisha ramadaan wanaageeda soomkeedii hadii lagu dambi dhaafay cilmadu waxay dhahdeen waa dunuubta oo ay saqaayirta kabiira haddaad gashay waana si gaar ah uga toobad keento midalan haddaad qof wax ka xaday toobadaada waxa kamid ah iyo soomkaaga in lagu dambi dhaafo waxa kamid ah wixii aad haday iska celidi dad qof xamatay ka xalaasho haddaad ka baqanayso islaada dhiba ka dhalana ilaahay dambi dhaafu weydii tabaaraka wa tacaala haddaad waalidkaaga aanad u samafalin oo caaqul waalidaynta way dhacdaa in badan oo doonaysa soonka Ilaahay inuu ka aqbalo oo dambigaaga Ilaahay uu ku dhaafo kabiiraad ku dhacday waalidkaaga raali geli haddaad oori tahay oo ninkaaga aad ku xun tahay oo aad doonaysa soonkaaga inaad dambi dhaaf ku hesho faralku waa ka dhacaya isagu laakiin arrin dheeraad oo aad dunuubta in lagaaga tirtiro waxaad ku helaysaa inaad ninkaaga wanaajiso ninku hadduu ku xun yahay ooridiisa iyo ubadkiisa uu ku xun yahay oo uu doonayo soonkiisa Ilaahay uu dambiga kaga dhaafo waxa la doonayaa Ilaahay inuu toobad keeno horta waajibka uu guto oorida uu hagaajiyo ubadkana uu hagaajiyo jaarka haddaad ku xun tahay kabiiraad ku dhacday waxyaabaha la isku cadaabo waxaa ka mid ah jaarka lagu xumaado nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay laba dumar oo midii aanay soon iyo salaad badnayn laakiin ay jaarka u fiican tahay hiya fil janna buuri waa ahlu jannataas waxaa la yidhi tan kale soomna ma kala goyso salaadna ma kala goyso laakiin jaarkay dhibtaa hiya finnaar buu rasuulku sallallahu calayhi wasalam marka haddaad jaarkaaga xumeynayso oo haddana aad doonaysa soomkii lagugu dambi dhaafo jaarkaaga wanaaji horta dhibta ka daa markaasaad heli doontaa tusaalayaasha allaha ka siiwo soomka ramadaan walaalayaal wanaagiisa waxaa ka mid ah ramadaan sidaa marka usoo gasha saddex arrimood baa dhacaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa jaa ramadaan futixat abwaabuljanna horta alaabey jannadu way ballaqan yihiin
waayo daacaadka iyo khayrka la samaynayaa fara badan, dadka heelan baa fara badan, wanaagga ayaa camiran oo la camiray. Waquligat abwaabu niira, albaabadii naartana waa la xidhay buu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam. Dadka naar xaggeeda u socda iska yarba, oo adiga arkay dee rabaantiisa loo heelan yahay. Wasufidati shayaatiin, dadka qolada lumisa ee shayaadiinta la yidhaahdo ee bani aadamka lagu salliday ee cadowgeenna ah iyagana waa la silsiladeeyaa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa maradatu shayaatiin, kuwa madaxa adag ayaa la xidhxidhaa. Saddexdaa arrimood ayaa imanaya. Markaasaa rasuulku sallallahu calayhi wasallam xadiisku wuxuu ku yidhi wayunaadii munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa oo malaa'igta ilaahay ka mid oo ilaahay uu xil saaray. Markaasaa wuxuu leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya sharri aqsir, war hooy khayr doonow, albaabadii way furan yihiin, hadda waa kugaa, meeshaad doonaysa ka halqaf, war kii shar doonayo una maanta gaabuso, maalintii sharta maahe, maalintii sharka maahe, sharku dee maalinba maleh, qofku waa inu mar walba isilaaliye, haddana dee maalmihii kuwii wax luminayba ilan way xidhan yihiin. Walillaahi cutaqaa'un min annaar wadaalika kulla laylatin aw kamaa qaal, habeen kastoo ramadaana dad buu ilaahay naarta ku xoreeyaa, dad buu ilaahay subxaanahu watacaala naarta ku xoreeya, waana kulla layla baa rasuulku yihi sallallahu calayhi wasallam. Marka ilaahay subxaanahu watacaala kuwaa inaga dhigay ramadaantu walaalayaal, soomka la soomayaa fadligaasina waa leeyahay. Bisha ramadaan baan leeyahay qiimaha noocaasi ayay leedahay, oo waxyaabaha ay ku mudan tahay soomkeedu dee waa bishaa fadliga badan ilaahay uu dooray. Bishan walaalayaal fadaaisheeda waxaa ka mid a, intaan la halkaa dhaafin, haddii aad isti su-aal isweydiisaan oo tidhaahdaan dee ramadaanta dhexdeeda shar baanu aragnay, oo dad meel wax ku karinayaanu aragnay, oo qaar aan soomanayn baanu aragnay, oo qaar aan tukan baanu aragnay, shayaadiinta waa la xidhay sawtii la yidhi. Xadiidka kale miyaanu arkin maradatu shayaadiin baa la yidhi, madaxdii baa la xidhay soo ku yararaa ma joogaan, ku yararaabaa jooga, oo dadka qaarkoodba itaaldarradooda iyo siday u liitaan darteed ayaa shaydaanka inay naqan baa ladgayo ka haysanayo xagga xumaanta u duufsanayay. Sidaasi oo kale imaamu lqurdubi raximahullahu tacaala wuxuu yidhi dee sharku shaydaankuna sabab uma aha buu yidhi, asbaab kale ayaa jirta. Asbaabta kale maxaa ka mid a, alcaadaatu alqabiixa ama arrakiixa arrakiika, caadaadka iyo dhaqamada xunxun ay dadku leeyihiin ee diinta khilaafsan. Dadka qaar ba waxay dhahdaan caado la gooyaa cadho allay leedahay bay yidhaahdeen. Waxaan leenahay qaacidaasi sidaa calaa idlaaqiha maaha, saa looma wada qaadanaya maah maahda, ama qaacido dha maaha lahaysta waxaad doonaysa aad uu dhaho. Waxaan leenahay caado la gooyaa haddii ay tahay caadadu wax alla uu ogol yuu raalli ka yahay, caadaba la odhan maayo waa diin masaladaas, in markaas sideeda loo ilaaliyaa waa sax. Haddii laakiin caadadu ay tahay caado xun oo amarka alli iyo amarka rasuulba kasoo horjeeda, in laga tagaa waa waajib. caado xunoo lagu sii sugnaadaa goynteedu cadhay leedahay maaha, macnaheedu cadaabbaaba ka dhalanayaba, inaad sii haysato ayaaba lagugu cadaabayaaba. Sidaasi oo kale sharka sababihiisa waxaa ka mida buu yidhi caalimkaasi, ashayaatiinu linsiya baa ka mida buu yidhi dadka bani aadamka ee aan khayrka lahayn. Bani aadamka qaar baa jira sharka unu heelan, oo siduu nebigu sheegay khayrkana qufula, albaabada sharkana fura. Dad kalaa jira iyaguna taa cagsigeeda ah oo khayrka way furaan sharkana way xidhaan, kuwa ilaahay subxaanahu watacaala inagu daro. Marka haddii aad aragto, waxaan uga jeedaa haddaad waxun aragto oo dhacay, haddaad aragto waa inaad ogaato ma aragtay inay wax kale oo sharka sabab u yihiin ay jiraan. Bishan ramadaan walaalayaal wanaaggeeda waxaa ka mid a in ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa qur-aanka ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii ilaahay qur-aanka uu dooray, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan alaaya. Bishan walaalayaal fadligeeda waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a minbarka isaga oo sii fuulaya ayaa markii uu sidaa waxa weeyaan u sii fuulayey ayaa rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu sameeyey inuu yidhi aamiin aamiin aamiin. Waa la weydiiyo nebigu wuxuu yidhi maxaad aamiin u lahayd baa lagu yidhi, wuxuu yidhi
waxaa saddexdaa ka mid ahaa malaku Jibriil baa yimid oo wuxuu yidhi ninkay Ramadaan soo gaadheen loo dambi dhaafin Ilaahay afka ama sanka boodhka ha ugu dhajiyo oo Ilaahay ha fogeeyo aamiin baan idhi markaa Ramadaantu waa meelaha laysugu dambi dhaafay dambi dhaafka Ilaahay laga raadiyo ama soomka laftiisu waxaa walaalayaal aan ku soo khatimaya insha allahu tacaala haddaynu dad muslimiina nahay bishan Ramadaan maxaa laynaga doonaya kow horta waa inaynu soomno qofkaan xuurdaar lahayn ilaahay wuxuu yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu qofkii ramadaan soo gaadhay ha soomaba ilaahay laba waajibaadka ilaahay nasaari waa inaynu gudanno oo salaada faralka ay ka mid tahay waxa ay aan daraa ramadaanta dadka qaarkood inay salaada faralka ka seexda oo haddana ay soomay yihiin waa nasiib darro inay qaar habeen oo dhan soo jeedaan waa nasiib darro iska seexa habeenkii ilaahay baa ku yaa kula caawa raaxayso habeenku waa raaxa maalinkiina faralka ilaahay guda subxaanahu wa tacaala raggana weliba si gaar inay jamaca ugu tukadaan oo dumarku de ay ragga soo dhiira geliyaan oo yidhaahdaan war hooy ragow ordo dee salaada jamacaa taga maadaama dee muxaadarada dumar ay dhageysanayaan saasoo kale waxaa laynaga doonayaa xumaan odhan inaynu ka fogaano oo aynu macaasida iska ilaalino waxyaabaha rabadaanta laynaga rabo waxaa ka mid a salaada lera salaatu taraawiic qiyaamu leyl salaatu leyl kaari doonaysa dheh in la ilaaliyo fadli gaaray leedahay wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi duu qofku istaago maalin ramadaan ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa waa dhaafaa kii hore iyo kii dambaba waxaan leeyahay habeen ramadaanu salaatu leyl isku taaga ama taraawiix markaa qiyaam baa la sheegayaa qofku waa inuu salaada u dadaalo oo weliba jamaca uu ku tukado ilaahay baynu baryaynaa inuu na gaadhsiiyo jamaca iyo arrimihiisana inoo dhammaystiro qiyaamkaasi waxyaabaha ilaahay uu sheegay nebigiisu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah dembi dhaaf isagana man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi waa xadiidka aan akhriyey wey nacam sidaasi oo kale walaalayaal waxaa fadliga qiyaamu leylka ka mid a dee jannadaa lagu gelaya xadiidka cabdulaahi ibnu salaam nebigu wuxuu yidhi ayuha annaas afru salaam waadcimu acaam wasilu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkulu ljannata bisalaam orhoy dadow salaanta faafiya waay astaanta islaamka war dadka baahanna wax siiya waa naxariis bay arrintaasi tilmaamaysaa war xigaalka xidhiidhiya xigaalkoo la xidhiidhiya waxay leedahay barakada cumriga iyo arsaaqdaba waa lagu helaa habeenkii salaatu leylka tukadee dadkoo hurda jannada ilaahay nabadgelyo idinku geli baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam salaatu leyl markaa waxay ka mid tahay dadka saalixiinta iyo dhee wanaagsan dhaqankooda ayay ka mid tahay salaatu leylkaa markaa ha la badiyo qur-aankana ilaahay aad buu ugu ammaanay dadka noocaasiya tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wamima rasaqnaahum yunfiquun dadka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanaya inay dhinacyadoodu makaanu jiifka ka dheeraadeen iyagoo ilaahay caabudayo naxariisna ka doonaya cadaabkiisana ka baqanaya waxyaabaha walaalayaal rabadaanta aynu ku qaabilayna waxaa ka mid a qur-aanka ilaahay oo ilaahay soo dejiyey in aad loo akhriyo oo qofku dee maalinba intuu akhriyi karaya uu akhriyo oo jadwal intuu samaysto qur-aanka ugu yaraan dhowr jeer qofku u dhammeeyo waa bishii ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey waa bishii nebigeenna qur-aanka uula socon jiray malaku Jibriil bisha nebigu khayrka waa u dheereyn jiray dabayl ilaahay uu diray sida u dheerayso oo kaluu nebigu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam dhinac kasta oo loo qaadaba xagga cilmiga iyo cibaadada iyo waxbixinta iyo soomka iyo sadaqada iyo salaatu leylka iyo dhammaan isu wada gee tobanka dambena halkooda lagu gaadhu doonee dadaal gaaru nebigu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aynu ku qaabilna ramadaan dikriga inaynu badino weyn oo carabkeenna xuska ilaahay aynu barro subxaana allah alxamdu lilah allahu akbar laa ilaaha ila allah laa xawla walaa quwata ilaa billah shantaa irin waxaa nebigeenna ka sugan qofka aan qur-aanka aqooni halkii qur-aanka inay u gelayaan markaa dadka aan qur-aanka aqoon u lahayn fursaddaasi aan weli gaadhin amaba dee ay dhaaftay sida waayeelka maanta aan waxba baran karne dee talax gabee sii socda intaa way wada karayaane subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah allahu akbar ha la badiyo oo aad iyo aad ha loogu celceliyo waxyaaba aynu ku qaabilayna waxaa ka mid a ducada in la badiyo oo allabariga la badiyo qofku uu ducaysto ilaahay janno u weydiisto cadaabka uu ka magan galo oo dembi dhaaf u weydiisto cafis ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baryo oo waalidka loo duceeyo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay oo ummadda kale loo duceeyo
oo waqtiga aynu jirno waxa jira cuduro ilaahay inuu naga dulqaado qofka ilaahay uu baryay tabaaraka wa tacaala abaar baa jirta kulul oo miyiga magaalada la biyo dhaaminayo ilaahayna inamu dulmiina waa dembigeenni innagaa kibirnay oo dhinac walba u ridnay marka waa la yeera shaahidinayaay xikmadda ku jirtaana bal waa inaynu toobad keenna si ilaahay qur-aankiisa uu ku caddeeyey lacallahum yarjicuun ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون مركين نحمان تكسي فقانا لما دوني لكن نصان قلنا يا لدوني وقف اللي بوحي كقلدا إساق يا إلهي يا إساق يا آدم قوحي بحايا وقرنا يا بل الإنسان على نفسه بصير بإلهي إنسان ولي بوحي قانا وحي وقلدي وأن وقف اللي بيس الصحو ما لم باتري دون تقف إلا نيك دونه adduunyadii xoolihii oo hareeraha ka taagnaa oo ilaalinayaan waxba laga raacinayno dadkii uu dhalay kuwii la dhashay kuwii isku dhaxeen iyo kuwii isjeclaayeen midna aan qabriga la gelaynino labanka iyo ciidda inta la labanka iyo dhoobada inta la saaray sibirka oo ciidda lagu rogo dhagaxa la saaro loodhan doono la barkana ku dhajiya una duceeyo ka dhaqaajiya markaa qofku waxa qabriga ku anfacaya ha badiyo ducada ha badsado waa cibaado weyn ducadu waxyaabaha ilaahay loogu dhawaado ee ilaahay addoommaha masaa'idka uu kaga kor qaado ee waxay doonayaanna uu ku siiyo waxyaabaha qadarka baajiya ducada ka mid a siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa ducada ha la badiyo walaalayaal sadaqada ha la badiyo waxyaabaha rabadaanaynu ku qaabilayna weeye weliba qofku dadka ciddii baahi uu ku ogiyo wax ku tari karayo hadduu isagu wax tari karayo iyo hadduu cid kale u kaashanayaba ha lagu dadaalo dadka xaafaduhuna siday u kala degdegan yihiin ha isku caawiyeen ama masaajid walba cidda ku tukatay ehelkeedu intay isku xidhnaadaan bal jaarkaa ciddii aan karsanin cidda karsanaysa yaro ladani bal waxay karsadaan waa inay u dayaan oo gacmaha wax la wada geliyo waxyaabaan rabadaan ku qaabilana walaalayaal waxaa ka mid a in qofka haddii cid soomanu afurin karayo qofku isku dayo fadli aad iyo aad aad u weyn bay leedahayo waxay ka dhigan tahay haddaad qof afurisay laba qof oo soomanaa unbaa tahay maanta haddaad saddex qof afurisay saddex qof oo soomanaa ilaa adiga afar soomanaa waad noqonaysaa wax aad iyo aad u weyn weeye abaal iyo ajar aad iyo aad u weyn weeye marka walaalayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha rabadaan ee nagu soo foodle sugnaansheegu wuxuu ku sugnaan doonaa in la arko bisha habeenka la filayo haddii la waayana rabadaan waa in la shacbaan soddonkeeda la dhammaystiri doonaa kolley dowlad baynu leenaho wasaaraddii iyo arrimihii baynu agaasimen waa la dhegaysan doonaa waa la ismaqli doonaa insha allahu tacaala hana la diyaargaroobo qalbiga ha laga diyaargaroobo oo qaalibka ha laga diyaargaroobo oo ha la toobad keeno ilaahay waxaan ka barayaa inuu na gaadhsiiyo nabadgeliyo barwaaqiyo bashbash allah inagu gaadhsiiyo kuwii soo rays ku soomay ilaahay ha inaga yeelo abaarta iyo kuleelka maanta ina haysata allah inaga jabiya miyi iyo magaalaba dadka maanta xanuunsanaya howlo badan baa jira allah caafimaadiyo kuwa dhintayna xanuun kastaba ha u dhintaana ilaahay ilaahay jannada ha geeyo ha caafiyo cadaabkiisa ha ka badbaadiyo inta caafimaad qabtana caafimaadka allah u siyaadiyo ubadka allah inoo barakeeyo rag iyo dumarba allah ina barakeeyo dadka lamaanaha allah isku barakeeyo ha isfahamsiiyo waalidka kuwii xuquuqdooda guday waalidka afgartay raalli geliya allah inaga yeelo dadka muslimiinta xuquuqda inagu leeyihiin kuwa gartay ilaahay ha inaga yeelo nicamkee nabadgelyada ilaahay ha inagu sugo dowlad iyo dadweyneba diinta allah ha inagu sugo intaas aan koobaya wallaahu aclam wabilaahi tawfiiq wajazaakum ullahu khayran muxaadarada si qiimaha leh ee inagu baraarujiyey mawsimka ama waqtigaa si qiimaha leh ee nagu soo fool kale ee loo badinaayo hadda ama isniinta ama salaasida saddexda cisha mid ka mida inay bilato bisha ramadaan ilaahay subxaana wa tacala caafimaad qaba inagu gaadhsiiyo kolay sheekhaa dhameeyey waxaan ku dari lahaa uun kolay fasaxyaa la gelayaa oo kolay waxbarashadii waxay wada dareensadeen fasaxyo la wada gelayo waxay guddida masaajidku ay diyaariyeen in bisha ramadaan hadduu ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaado dowro la qabto dowradaasi oo lagu dhiganayo kutub markaa insha allah kutubta iyo waxay noqonayaan iyo cidda dhigaysa iyo waqtigay noqonayso gadaal baa laga soo sheegi doonaa oo cilaanka insha allah ayaabaad laydiin soo sheegi doonaa marka waxaa la doonayaa qof walbaaba inuu iskii u diyaargaroobo oo ka faa'iidaysto waqtigaasi qiimaha leh wax kale la rabaa maadaama fasaxya la galay iskuuleeye madaarisba inuu waalidku ilmihiisa masaajidka uu ku ogaado
oo halkii uu ciyaar iyo howlo kale ilmuhu geli lahaa in waalidku ilmihiisa masaajidka uu ku mashquuliyo. Markaa insha allah dowradana loo diyaar garoobo waa la soo sheegi doonaa qorshaheyga iyo nidaamkayga. Waxaan ku dari lahaa waxyaabaha aynu ku qaabilayno bishan qiimaha leh in aynu qofku ku dadaalo axkaamtii soomka. Kole waxaan wada dareensannahay dad fara badan way soomaan, laakiin axkaamtii ku saabsanayd iyo waxyaabihii ku saabsanaa dad fara badan waxaad yar moodaa inay hoos marsan yihiin. Keliya ta maaha in cuntadu keliya ta la iska daayo, laakiin axkaam fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaabay diinteenu dhigtay in axkaamtaasina qof walbaaba uu dhigto. Kii aan aqoon badan u lahayna inuu moobilkiisa ku soo shubto, culimmadu si gaara ayaabay u duubeen si ay u saxsanaato soomkiisaasi isla markaasi uu noqdo mid rabbi subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Qodobka labaad ee aan ku dari lahaa waxyaabahan ku qaabilayno dad fara badan oo jilicsan baa jira oo dushana ka qurux badan, hoostana aadmo gurigooga run ahaantii waxba ayna ku karsanaynin. Arrimahaasina waxaa u dhuun daloola dumarka. Marka dumarku inay isku wareegaan oo qof walba axwaashiisa gaarka laga warhayo, qofkan waxba haysanin inta wax la yska ururiyo wax lagu daro, ee waliba bishani sadaqada la bixiyo iyo bilaha kale sadaqada la bixiyaa bishan ayaaba ka qiimo badan oo ka ajar badan. Marka dadka in laga warhayo oo lagu dadaalo ayaabaan insha allah aan ku dari lahaa labadaasi qodob sheekha inoo dhammaystiray. Marka insha allah bishana khayrka iyo wanaagaasa ayaabaan ku qaabili doonaa. ilaahayna subxaanahu watacaala misaaka xasanaadka inoogu daro, khayrka iyo wanaagaasa aynu dhegaysanay, sheekhana ha ka yeelo kii ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa uu ku dhaafo, khayrka iyo wanaagaasu inoo sheegay. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.